kursigii fillada yiil nin kastaba fakaraya inuu faraha saarana mar labaad farmaajaa ku fariisanayee cid kaleetayay filan farsamaya aqoontana fahad baa usii dhigay joog alihii faxanaayo faataxadan marayaaye adigaa wax furdaanshee fahad yaasiin cadowgiisa ilaahuu ka fogeeyo furfuroo xargahooda firig faari ka yeen cadceeddan soo baxday haddii gula yidhaahda saxaabadaha lagu qariyo say noqon ma suuroobaysaa waa maya soo maa waxa weeye fahad waa cadceed soo baxday soomaali u soo baxday saxaabana laguma qarin karo fahad baana kuu sheegayaa fahad waa nin fiican oo fariid soo baxay weeye buurta uu hadda fuulayna sida uu fananaayo figta saruu ku gaari marka waxa weeye guddiga hadalkaas iska hadlow inay igiraan la yidhaahdaa waa arrin siyaasadaysan fahadna ninna ma celin karo ilaahay abuurin mooye cid u baahan yahayna male aniguna sidaydaba haddaan ahay oday soomaaliyeed fahad waan u duceeyey waxaan idhaha allihii faxanaayo faataxadan marayaaye adigaa wax furdaanshee fahad yaasiin cadowgiisa ilaahuu ka fogeeyo furfuroo xargahooda firig faari ka yeen afartaa fahanteene mid kaleetaan fiirsho inta fahda ka duushee cumar firishka kow yahay fahad iyo farmaajo leh maraan xalafa kareyo samaawaadka fiirsho falagoodii baaro faalkoodii aan dhigay fag waxaa u soo yidhi fiilada ay daajeen inaan cidi furfuri karin ragga meesha fadhiya ee facebooka qorayow fidmada aad kicisaan iyay ku faafi dunidee ka fadhiista aadmiga waxba fulin aad maysaan weli faalku caashaqu waa idinku soo fadhixun yahay filin weeye dunidiya farsad kale ka eegta kursigii fillada yiil nin kastaba fakaraya inuu faraha saarana mar labaad farmaajaa ku fariisanayee cid kaleetayay filan farsamaya aqoontana fahad baa usii dhigay joog farsamaya aqoonta fahad baa usii dhigay ma fahantay wariyo fiican baa tahay fariintaydan qaadoo fahad iyo farmaajiyo fariiskii cabdiraxmaan cumar firish ma gaarsii ma fududa dagaalku waa furin colaadeed faraskii lagama degin feejignaada weligiin waryaan laydin kala furin dhe wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu